marka koowaad qofka haddii dawo uu isticmaalayo oo macnaheedu uu xanuunsan yahay oo dawadaa haddaanu isticmaalin dhibaato ay ka imaanayso, daruurina ay tahay maalinkii inuu isticmaalay habeenkii aan loo dib dhigi karin inuu afuro way bannaan tahay, sababtoo qof xanuunsan haddii ay suurtagal tahay habeenkii in loo dib dhigo oo habeenkii dawada uu qaato maalinkiina uu soomana waa sida wanaagsan. Dawadaas markaa kaniini uu cunayo, sharoobo, waxay doonto ha noqoto, dawadaa lagu shubayo dhagaha ama sanka ama isha lagu shubayo, soonka way burinaysaa iyaduna. Khilaaf baana culimmada u dhexeeya, wixii dhegta lagu shubaahay soonka ma burinayaan, iyo sidoo kale wixii isha lagu shubaahay soonka ma burinayaan. Qofku wuxuu afka ka qaato, soonka way ka burinayaan. Sidoo kale wixii sanka uu ka qaatana soonka way ka burinayaan. Madaahibtu iskuma khilaafsana. Oo sanka maskaxda ama ha aado wixii sanka lagu shubaahay ama dhuunta ha usoo laabta, laakiin indhaha iyo dhegaha waa laisku khilaafsan yahay. Madhabka alimaamu shaaficina wuxuu yahay dhegta wixii lagu shubaayo soonka inay burinayaan, laakiin isha wixii lagu shubaayo soonka inaysan burinayn.